الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنت ونكسن دا وضياء الشقي مها اي قدر انت مضى الله ومال والباد جوكتان ومارك برنامج كاعدك جاليا دا كندا او حليا دا نوكلا دوغا براتين اي دو ديك غي مادو استوديها تيفيق قرنك الصوماليا دا كل ايهاي مقالة دا تورنتو اي دالك كندا داوديال برنامج كيرنا تدبات كان وحا اينو كسو قادن اينا ورايسي اينو كولاية لاني اينا استوديها مقالة دان تورنتو دكتور قاسم حرسي فارح او اه قراء او قراء بوغ غاريس افرطان بوغ تاسي او كو قران افكا صوماليغا انجريسيغا ايا عربيغا دكتور قاسم وحا او ها قرياشي صوماليات اي لغو مرتقاضي اينا كسو قيب غالان باندي بوغيد اد او بلاران او كان مقالة دان تورنتو ayna soo agaasintay shirkada scansom oo kamida shirkadaha ugu waaweyn ee ay dadka soomaaliyeed qorayaasha ah ay maamulaan buug aada u fara badanna qortay bugaagta a haysana ay kamid tahay bugaagti uu qoray dr qaasim xursi faarax sidaa daraadeed dr qasim waxaa lagu guddoonsiiyey bandhig buugeedkaasi shahaada sharaf waxaana inoo suurta gashay in aynu dr qaasim ku martiqaadna stuudiyaha tv-ga qaranka soomaaliyeed waxbadan aa ka weydino bugaagta tirada badan ee u qoray marka ug horesa dr asim kusoo dhawo tvk aranka somaaliyeed ansoo dhawaa tnk madsantaador asim rti ak waa arg bog aad ufarabadan il afartameeye gaaresa oo asomaalia inta badan ku qoran awaagwa ro a r aim iraara taardaa wabarasadaad inaa noo sheegto bismi llaahi raxman raxiim rabi sidni cilman waa alxiqnii bisaalixiin markaan taariikhdeyda si dulmar a u sameeyo waxa aan ku dhashay magaalada caabudwaaq ee gobolka galgaduud dabayaaqadii sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo lixdan iyo sagaalkii markaa kadib waxaaan markii aan saddex ilaa afar soo jiray meelahaas qhiyaastii waxaan usoo wareegay magaalada ceel buur halkaasaon muddo sanadku dhawaad reerkan deganaa kadibna waxaan u wareegnay magaalo aan anan hubin inay hadda jirto oo la yiraahdo dajuma halkaas baan waxaan fursad reerkan uga hadnay in aan noqono dadkii ka faa'iideystay waagii abr abaartii daba dheer ay m dadka baabiisay dadkii looga badbaadshay ee halkaas <muchas> dejooma tegay ayaan kamid ahayn halkaas baan markaa ku bilaabay waxbarashada dugsiga qur-aanka iyo iskuulkaba marka waxaan bilaabay iskuulka halkaas ku bilaabay sanadkii kun iyo sagaal boqol todobatan iyo shan todobaataniyo lix dadkii iskuuladii qasabka bilaabaybaan kamid ahaa marka halkaas an ardaydii ka bilowday aan ahaa markaa waxbarashada halkaas sanadkii koowaad ku bilaabay kooxdeeni marka halkaas waxaanu ahayn dadkii waa iyadii ka horreeyey intaas dadka sanad ka lixaad looga baxay dugsiga hoose dhexe annagu markaa nalasii bootbootiyey oo muddo lix sano ah ayay nagu qaadatay kooxdeydii oo dhan in aanu kaga qalinjabine dugsiga hoose iyo dhexe sadex saddex sano markaa kun sagaal boqol iyo koob iyo siddeetankii ayaan dugsiga sare ee badda iyo kalluunka ka bilaabay magaalada muqdisho ma aniga oo kasoo qalinjabiyey dugsiga hoose dhexe ama dhexe uh, ee ku yaalay magaalada layihaaho mareerey tuulo aan filayo inaan hadda cariishna ka dhisnayn oo uh, qiyaastii baabaaday oo um, magaceeda maga la oran jiray magacla halkaas baan kusoo qalinjbiy dugsiga dhexe ku soo dhameeyey kadibna dugsiga sare ee badda iyo kalluunka <middish> ay <coughs> <coughs> ayaan ka bilaabay magaalada muqdisho taasoo aan caawa nasiib ii tahay in uu halkan i yaallo boogi aan ku qoran jiray maadooyinkeyga qaar kamid ah oo halkaa ay ku qoran tahay dhowr iyo sodon sano laga joogo kun sagaal boqol iyo shan iyo siddeetankii ayaan ka qalinjabiyey halkaas waxawey marka bogaas aan ku baran jiray maadada la dhaho fiishariga oo ah kaluumeysiga oo ah magaala maadadaan kusoo takhasusay kaluumeysiga ayaan dugsigaa sare kusoo dhammaystay kun sagaal boqol shan iyo siddeetankii baan markaa halkaas dugsigaa sare dhameeyey isla shan iyo siddeetankii waxaan bilaabay macad la oran jiray dozon commecal oo ku yaalay seidam ku dhex yaalay oofaranciis lagu dhigo oo labo sano ahaa haddana kun iyo sagaal boqol iyo siddeetan iyo lixdii waxaan bilaabay u kuliyat daraasaat alislaamiya oo aan ku takhasusay shariica alislaamiya oo ahayd farac kamid a jaamicatu l ashar oo muqdisho ku taalay taasoo aan soo dhameeyey kun iyo sagaal boqol iyo sagaashankii maalmihii ugu dambeeyey halkaasoo kun iyo sagaal boqol sagaashan iyo kow halkan ka sugeynay ay bilaabatay sagaashan iyo kalahaad oo aan halkaa kaxu ka bilowday halkaa kadib ayaan haddana waxbarashe waxaan ka sii waday dalka malaysia oo aan ku sii dhameeyey master degree oo ahayd isbarbardhiga shareecada islaamka iyo sharciyada gaalada ama wadcigaa oonaanuunooaan ku dhameeyey markaa buggii aan ku qalinjabiyey uu kaas yahay mrsanadkan waxaan ka qalinjabiyey kun sagaal boqol iyo sagaashan iyo todobadii markaa aan taas dhameeyey sagaashan iyo sideeddii waxaan bilaabay master kaleeto oo ahayd islamalecin ka bilaabay oo ahayd environmental law qaanuunka bii-ada qaanuunka bii-ada markaas aan dhameeyey haddana waxaan bilaabay b h d oo ahayd qaanuunka iyo siyaasada ah bii-ada oo isagana kan ahaa oo aan ka qoray social leagal aspect of environmental degradation nd itiscontrol in somalia oo ahayd sida xeer xeer sharciyeedka ama xeer nidaameedka bii-ada uu ka yahay soomaaliya iyo sida ay bii-ada u burburtay soomaaliya iyo sida dib loogu soo celin lahaa markaa kadib intii aan waday matrka masterkaas iyo b h d gaas isla environmentka ah waxa aan labo kun iyo kowdii aan kamid noq laba kuniyo kowdii waxaan tegay dalka soomaaliya muqdisho waxaan ka noqday agaasimihii guud ee wasaaradda environmentka haddana magaca u bedelmaye xogeeyaha joogtada wasaaradda environmentka kadib waxaan markay ahayd labo kun iyo saddexdii waxaan soo galay siyaasadda halkaas oo aan ku jiray dadkii uh, ergadii siyaasad ahaanta u joogay meesha la oran jiray bagaadi uh, dowladdii lagu soo dhisayay oo cabdillahi yuusufka madaxda ahaa waxaan markaan kasoo baxay aan ka qoray bugaas buggaas ayaan markaas, uh, ah kii aan ka qoray markaas oo ah ciwaanka aan u baxshay maqoonin iyo magac xumo siyaasadeed buggaas isaga ah baan markaa ka qoray intii aan meesha joogay kadib labo kun iyo shantii dhammaadkeedii baan imid dalkan canada marka an dalkan anada kaa dhex gale shirkii imbagati ee lagu qabtay dalka kenya waxaa igu maqaala oo adigan ka xaqiisanayna inaad ka qayb gashay tartankii madaxweynenimada ka dhacay agat h waan ka qayb galay tartankaas waxyaalaha aan marka meesha ka qoraya kamid ahayd markaan halkan maswirada ku soo bandhigay

manaha haddii aad ku guuleysato sida dalkaaa u hogaaminasa iyo siyaasadaada masoo bandhigteehwaan soo bandhigay waxaan ku qoray dhammaadka bugan oo ah political revolution insomalia koliy aan dib kasio hadli doono ayaan ku qoray waxyaalaha aan rabay in aan waddanka qabto kuwaasoo halkan maarata aada ugu badan oo waxyaalo fara badan oo dhan walba ka taabanayay halkaas qeybta dambe ayaan aada ugu qoray macnaha cobi iyadoo ah yar aan soo aan raaciyey lifaaq ahaan u raaciyey wa garta marka qasim adigu markii aad dalkan canada timid waxbarashadii ma sii wadatay mise waaad runtii waad bilood inad shaqeysato ama aada waxyaabo kala qabato waaan sii waday b h d daydii xagga malaysia iga socotay oo intii aan soomaliya joogaya aan qoraalkeeda ku dhex jiray maadaama aan ka qoreyey lan degradation insomaliaberiga uh, soomaaliya sida ay biiadiisa u burburtay iyo sidai dib loogu soo kabi lahaa aan ka qorayey well, aan gudihii joogay oo wixii soo qorayey waan b h d waxaan ku dhameeyey markaa halkan canada marka aan ku dhameeyey isla e sanadkii aan dhameeyey ee ahaa labo kun iyo toddobadii labo kun iyo sagaalkiina waxaan bilaabay b h d kale oo aan ka qorayo badda soomaliya oo taasoo aan rajeynayo in ay sanadka usbuuca soo socda noo bilaabanay bisha soo socota kadib noo bilaabanaya haddii allaidmo in aan ku gebangebeeyo marka b h d daas oo aan ka qorayo sharci u sameynta ama siyaasad nidaameed u sameynta badda soomaaliya maadaama berigii aan horey ka qoray haddana baddiina inaan ka qoro oo xagga soomaaliya ah laba b h d sidaasan inshaa allah ku dhamaystira waa tahay dor qaasim aadbaad umahadsan tahay sida aad noogu balbalaarisay taariikhdaadii waxbarashadaadii iyo ilaa iyo wadankan aad kasoo gaartay su-aash ugu horeysaan ku weydiinaya haddaan ku soo noqono buugtan afartameeyada gaareya a adigu qortay markaaga hore inaad qoraan noqoto maxaadsleedahay wwaa kuu suurta geliya walai waxaan oran karaa horta markii aan koobiyo toban jir ahaa baa waxaan bilaabay akhris inaan wax bugaag iyo wax akhriyo sheekooyinkii yararka ah e jiray manafai iyo ayaan daran iyo kuwooyinkaasa soo aakhriyey kadib haddana buga kalean akhriyey markii ingiriiska iyo aan bartay noveliska kuwo ladhahobaan aakhrin jiray halkaas baa waxaan kasii mara igu dhashay hamiga ah in aan ano wax qoro taasna waxa i saamaxday markaan shan iyo toban jiray waxaan soo qoray maqaalo dhowran kusoo qoray an toa jig toa jir wargeyska xidigta october ee soomaalia kadibna durbo waxaan bilaabay jaamacaddii marka darasatul islaamia markaan taa bilaabay awaxay noqotaya qasab inaan wax qoro oo jaamacadda dhexdeeda intaan ku jiray hal bug baan qoray bugaasoo ciwaankiisu ahaa musiibooyinka zinada ma laga bogsan karaa laakiin buuggaasi waa uu dhecisoobay oo m ma hana qaadin sababo jiray awgood dr kaasim adigu bugaagtan aada qortay waxaa jirtay buog ka hadlayey mahmahyaha oo qaarkood adigu aad s tiri maadaama soomaalidu mahmahyooyinkooda ay wax ku baxeen dadna ay alifeen laakiin adigu dhinac kalena waad ka fiirisay o waxastiri adii maamahada sidaan lagu bedeli karo ama sidaan ka fiican tahay marka bal laba iyo sadex maahmaahood oo kami mamya adig stiri sidaan baad ka rooneed maxaa kami ah walahi maamoyink halkan way badan yihiin waxaan dhihi karaa aan soo qabano labada ugu horeysa bugan oo ah mahmaaho mudan masax ama nasakh

sodon guursataa dhaanta taasa hada gacanteensoatsili ku nool sodon guursataa dhaantamarka naag inay nn hal nin iska haysto oo silc a kula noolaato waxaa u dhaanta ina sodon nin guursato mi algu ku socot marka taas waxaan sabeeyey maamah kastaba waxyaalaha aan ku cilaynayo xag diin waxa ay ku xun tahay xag dhaqan waxa ay ku xun tahay xag dan ahaaneed waxaay ku xun tahay waxaasoo dhan baan marta soo taxay qodobadu qaar waay gaaraan ilaa sodon qodob aa la sadex qodob aar base sidaa awgeed waaa tan midkood waaan dhahaa tan ha la masaxo oo yanan jirin adkdib ya la isticmaali qaarna waaaia ha la nasakho oo mid e si kale haloo qaabeeyo qormo kale halagu sameeyo ha la yaro bedelo laba sade waaaab nan ka soo qaadanbugan mmy x waxaa kamida masalan maamaaha waxaa jirta layiraaho nin isfaanshay waa ri isugtayaada u shaacbaxday maahmaahdaas marka waxaan soo qaatay oo aan marka la barbar dhigay maamaah kaloo jirta oo ah haddii lagu sheegana waa la issheelaa haddii lagu sheelana waa la issheegaa macnaheedu yahay haddii dadku ku qariyaan adigiyo mudan in lagu sheego marka dambe ha sugin aadna de haddii lugu sheegana xishood oo marataadigoo hoos i dhig

wax walb wa lein miisaan bay ku socdaan qofku hadii wxa uu ka badbadiyo oo dariiq walb la istaago waxay noqonsa markaa ma haboon xataa maamahadaas in laisticmaalo sida aniga qabo waxaa fiican qofkaas waaa loo arkaya qof u ku dhacay cudurka layiraahdo analacla

sadexdaa maamahood marka sla barbadhigay ayaa tan dhexda baanu ka qaadanaynaa marka taa waa mid jirtay aan mar tan ha baabiiso kuwa kale oo hanasakdo labadan <useme2> kale laakiin kuwa kale waxaw anigaa qaab kale u sameeyey oo ma adaeeo mid walbo arkeysa qaaba anigu aan ku taliyey in loo jeediyo mamayaa aa adaa maamaha meesha ku taal o waaa ku qoran maamaha ah

mn waxaan ku bedelay meesha sidii aan ugu qoray hadaan soo xasuusto waxay ahayd naagi waxay ahayd naagi waa nolosha dunida hadal saasau malaynaya inaan kur waa garte unti waa tahay marka bugaagtan tirada badan horta buggii ugu horeeyey ee aada qorto oo qaasim adigu af soomaali ku qoran ma xasuusan kareysa magaciisa

aadka iyo aadka loogu baahan yahay in lah caddeeyo marka kuwii ugu horreeya af soomaali kii aan ku qoro waa midkaan hadda sheegayay oo markaan dhowr maqal xidigta octoobar kusoo qoray oo waxyeelada sigaarka iyo wayeelada qaadka iyo dhibaatooyinkaas ballan la-aanta iyo waxsab aan ku soo qoray baa waxaa jirtay boogaas aan qoray oo musiibooyinka zinada ma laga bogsan karo ahaa kaas markau iska baabaay dagaaladii waa qaatay marka waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo buog waxaa jiray aada qortay oo la yiraahdo maxaa naloo cadaabayaa bugtaadu kamid yahay bugaas ciwaankaas maa ku dooratay bugaas waakaas isagana maxaa naloo cadaabayaa bogan oo masawirka iyo sida aad ka arkaysaanbde burbur iyo belaayoo dhanku taallo bogan dhexdiisa haddaa eegto mna bog kastaba aaciwana bgaaaaloca cinwandwaxaan u doortay cinwaankan waxa wey soomaalida marka aan eegay dagaaladii soomaliya sida ay ku bilowdeen sida ay ku socdaan iyo dadkii oo weliba ka dhooxan oo sababtii dagaala ku bilowd marka mushkilad la calinayo waa in mushkiladu inay jirto la aqoonsadaa marka la aqoonsadaan waa ina mushkilada laftigeeda l la ogaadaa kadib baa xal loo raashaa marka tii intaan la gaarin dadkii inay dhib ku jiraanba ma garowsana inay maxao basanbaasan yihin wxoo dhan burbur jiro ma aqoonsano haddana dhibaatada sa u dhacday markaa maba la raadin karaba markaasabuga had aad qortay dadka dibadjooga ama dayaasbaradao kaleet iyo ayagu laftigood maleed buga wasaamen ha kulli waxaan dareemaya aniga soomaalida hadday gudaha joogaan iyo haday dabad joogaanba waxaa haysataa dhibic kamid ah cadaab cadaabku ma ahan mra aakhiro keliya in midka jira ma ahan halkan waxaa dhacaysa cadaab horudhaca hordhaci cadaabkii weynaa inuu dhaco marka anaga hadday noqoto xagga dadka maskaxdooda marka aan fiirino marka ay noqoto duruufaha nagu hareereysan marka ay noqoto sida fursaduhu nooga xaniban jiyeen baabba aan dhan walba naga soo asiibay ayaa wuxuu yahay qeybna tusinaysa in cadaab guud aanaan faraha kula jirno lakiin cadaabka kale heer ah waa taha dr qasim buggaas maxaan loo cadabaa meesha hadaan uga baxno buugt waa usoo noqonena adigu magaaladan tronta degan tahay illaa iyo dhowr iyo labaatan sana halkan waa joogtaa marka dadka soomaaliyeede qurba jooga ah dhibaatada qurbaha ka haysata buug maka qortay walaahi waxaan jooga hota waa sagaal sanno iyo bilo baan joogaa hadda halkan inkastoo ka horna de wadamo badan araan soo maray marka waxaawye waxyaalaha ka jira dhibaatada haysataa dadkan soomaaliyeed waxaa jiray maqaalo badan oo aan ka qoray oo internetka ku faafsan laakiin buug gooni ah kama aan qorin waayo kuwaanaa ii yaalay oo maaragta aan xoogga saarayey marka wli frsadi i buuxda mskxdii lak wktigii bana wli u hel wa ata bugad waa jirta aad ku qortay aiنgrisiga waxaa kamida b sd bugood l rvt revolt d bugo li bugtaas sdex volium oo kala duwn my mise wa bug marata buugtaiya a horta sida ay butaasku yimaadeen buugta horeba sida a ku yimaadeen markaan dib kuugu celiyo waxay tahay anigii soomaaliya markii dagaaladu ay dhaceen aaa aaasaddi waxyaalahan xoogga saaray waxay ahayd in aan dadka soomaaliyeed sameeyo hay-adaha maxaliga ah inaan marat hey-ad baan abuuray la oran jiray aniga iyo saaxiibada kaleaan isla abuurnay som ationl oranjirayaan bqabayaak soo abuura kamid ahaa marka markaan fiiriyey dadkii soomaaliyeed waxyaalaha haysta haad deeq marka loo keeno oo int aduunki la maro meelwalb kaalmo loo keeno w dhibka kaasoo gaara umad adareema ayag ubaahan adg qofk daba raacale lacagt int a cunta y l cunta n hawlahaas mar arka dad ina lagu hormarin karin xagga deeqaha

in ummaddan si loo badbaadsho ilan qof kasta waajib baa saaran waajibkii saarnaa in aan guto aan ummadda u bandhigo si uu cayigelin ah aan ugu soo bandhigo bugaag markaasaan bugaagtan waxaan qoray wada kacaanka ah waa marka uga horse sida bulsho marka ay musiiba hesho labo waxn bay uga baxaan labadooda revolution ama revoltion ba uga baxaan english marka layiaa manahrvltn wa kacaan waa wayi in wayi ilaah usoo dejiy nebi all usoo saaro sid waag hor mar burburs l usoo saari jira nab maamenabadgeliyanaaris kokgu dambeye marka kadib taas ang rtwaig na horyaal it qr ralakin fahmkiis iyo ku dhaqankiiswodhan baa naga dhiman halkaa mar sagi toosh <muchos> baaku fnaa warkitaabka ku noqda ko mida kale revoltion mara kacaan markasta uma mar dhibat kdhacnw ka gelgelaaa o ka kacd akacdo sbadel la timaa sbedelk marlam tusaale waaa qoray kan social rvolution nsomaliaha waa kacaan isbedel ee bulsho oo gudaha soomaaliya ka dhacaa bugan waxkuwii ugu dambeeyey aan qoro labo kun o sadai toankha ayaa qoray ab kunafar toan sanadki ugu dambeeye gakan s waxaa ugu doortay marka ugu hore waxaan ogaaday afsoomaaligii cilad weyn bahs m weerar xun baa loosoo qaaday dhan walbaba marka af soomaaligii wuxuu noqday xataa qofkii yaqaana inuu ka faanayousan akhrinaynba heerkaas marayamrka si ay ma saamaynin anigu waxaan rajeynaa waxyaalaa aan dad ku dhaamdaoon ku dhaamo waxaay tahay waraysigaas ada int u noo socdo ma filayo inaad kelmad ama af ingiriis amaaf carabi ama af kale aiga helayso taana mna waxaan kugula shartamayaa in mna dad kaleet marka aad wareysanayso madaxweyneha ahaado aqoonyahan ahaado wuxudoona ha ahaado in uusan saddex sadar oo af soomaali ah uusan dhahaynin ilaa inuu ku dhex daro kelmad ingiriis ma carab ma talyaania myaan marka afkisaa weerarkaas badanb hayst had dadkii luuqadaa ku takibsayw xil baa saaran waajibkaas inay luuqadaas daba qabtaan si aan taa loo gaarin dadkeen badankood mar kuwa qurbaa joogaiyuw gudaa joogaba waxay u badan yihiinin af ingiriiska akhriyaan sa darteed baan ugu qoray bogan waa taha dr kasim waxaa kaloo jira bug kaloo asnaaf ingriisi ku qortay oola irado juvenile delinquency asnaf ingrisi k qoranaakuwaas kan orta intaan kaaga sharaxayam ku dhameeya kan mana abwaa ka wadaa gaabinta sidii dhibka aan u aragno ujeedada waxa weyaan buug kasta aniga aan qoray waxaa aada u sharaxaya horta masouraha korkiisa ku yaalla masewirahaas waxaa wya in aan dhibkana haysta inuu dhib jiro inaan ogaano aan dareenno dabadeedna aan gacan taagno qiranno wax xumaaniheena aan qiranno intaan xumaanteena asturayn wax ma hagaagayaan dabadeedna aan markaas annaga iswaraysanno networking waxa sidaa gaaladu dhahaan macnaaha xiriir guud oo isla dhexdhexaada inaan helno xiriirkaasaa loo sameeyo kadibna barwaaqada aanu faraha la wada galno marka taas markay tahay kan keligii maah an waa silsilad isdaba socota oo social revolution nsomalia markaaan qoray waxa kale oo ka horeeyey economic revolution in somalia oo xagga dhaqaalaha soomaaliya sidii loo dhisi lahaa oo waxweyna ku jiraan kan mark hadaan wax yarka taabto tusaale ahaan dhaqaaleheena soomaaliya waxaad ogtaha ummadoo dhan la ogyahay in dhaqaaleheenii hantideenii maguurtada ahayd ay beliilqa nqotay la beliilqaystay hadday dhir ahaan lahayd oo dhuxo loo jarta haday kaluunki ahaan lahayd haday ciidii ahaan lad aday macdan ahaan lahayd w waa nalawada xaabsaday wayaal intaa nalaka xaabsaday oo ciidii caadig nalaka xaabsaday inta aan ka sheegay marawaxa kale kusii daray waxyaalahaas lawada ogyahay m waxa aan la ogeyn waaa kamid w mar dadku hadda ay maqlaan ayn ay maskaxdood ku adagtaa inay qabato dad badan oo ay tahay roobka noo soo da-ayey roobka soo da-aya ayay dad isbaaro u dhigtaan roobkaas noo soo <muchas> da-aya dad naga tira yar oo manh boqolkiiba laba hal <muchas> aan naga dhammeyn baa isbaaro nooga dhigta oo qaata roobka macnaham

maraykanka wadamo fara badan oo halkana ku qoray aabugga kale sag aa intaa juvenal waxaa jira maritime revolution oo oh, badda soomaaliya sida aan uga faa'iidaysan lahayn oh, ah oo ah tusaale ahaan baddeena soomaaliya anagu soo beero so ma samfalanno soxoolo ma dhaqano xoolihii iyo baarihii iyo intaan laga soo tago badda laftigeeda baan waxaa awoodnaa reer walbaba in uu baddi meel yar inta looga soo jeexo uu ka dhigto ilo wax soo saar oo kallunka halkaa ugu soo daato uuna ka maalo waxaa marka kuwaasoo dhan markaa la oran karaa ayagoo dhanna soo koobaya oo social revolution economic revolution political revolution baa ku jiray meyi haddee waa kan olitical rvolution waa xagga siyaasada bulsho waxay ku taagan tahay tiirarka udub dhexaadyada ay ku taagan tahay waa siyaasadda dhaqaalaha iyo bulshada marka waa in ay dadku xaga bulshadii ka dhisan yihien xagga dhaqaalihii marka dhisan yihin siyaasadii maamuleysana ka dhisan yihiin mid walba halkaasan ku qooray kadibkan waxa weyaan revitalization of somalia dhib soo nooleynta soomaaliya oo iyadu kuwaan na soo dhex gelayaan waxyaalo badanna aan uga qoray xaggii badigan aan kaa ku qoray marbuga aan kugu sooeliy a qrjbugan juvenil eqe waxaweyaan waxa uu yahay waa macnaha dulinimada oo laga ilaaliyo dulinimada iyo dembigelista <-interpretation> oo dadka dhallinyarta soo kacaysa sida looga ilaalin lahaa aniga oo ka eegaya xagga islaamka from islamic perspective wyaan xagga diinta islaamkamarka waa tarbiyada caruurta tarbiya xataa lama oran karo manihii waxayaan jihaynta sama ujihaynta dhallinyarta oo xumaan ka leexinta yn marka wuxuu bogan wixiaan ku qoray waxay ahayd maadaama markii hore bogeygii qalinjabinta ee masterka ayaa wuxuu ahaa venil eqic n islamic law sharciga islaamka uu ahaa kadib hada kan waxaaweyaan asagoon sharci ahayn laakiin waana ah sida uu u yahay baa uga qoray waaira bug alet asaga aad qortay oo la yirahdo maareynta iyo ka munaafacaadsiga qashinka bugaasi waa kaas weyaan kan ugu yar kan ugu barta yar gn waaa magaciisa la yad maareynta iyo ka munaafacaadsiga qashinka Uh, buggan marka maareynta iyo uh, ka manafacadsiga qashinka uh, waxaweyaan waxaan uh, ka qoray maadaama aniga takhasuskayga uu uh, uh, ahaa uh, waxa uh, environmentka ingiriiska lagu dhah f soomaaliya waa biia la dhaho biiadaas baan ka qoray aniga oo uga dan leh sida qashinka guryaheennii uh, uh, daboolay meelan ka marnale cudurka iyo uh, m caafimaadkeeni sixadeeni aad u baabashay laftigiisa sidaan uh, alaab uga dhigan lahayn oo wax kasta uga dhigan lahayn markaa dhan walbaba laga bilaabo biraha jajabay laga bilaabo ila saxarada dadk iyo saxarada xoolaha sidii aan uga faaiideysan lahayn oo aan manaa dhan walbaba xataa heer cunto aan ka dhigno nolosha bani aadanu waa wax iska daba wareegta frtl loo isticmaalo waxyaalo fara badan baa loo isticmaala waxaaso dhan ba markaan ku qoray bogo xajmigiis inuu yaryaa loo maleeya laakin aada baan maaragtay waxaasoo dhan ugu uh, cadcadeeyey haddii aan uh, runtii buugta xoogaa ka nasanno qof ahaan agdotor qaasim buugtan aad qortay saameyn intee la eg ayay ku yeelatay bulshada soomaaliyeed wallaahi o um, bulshada soomaalida waxaawey waad garan kartaa waxaa jira cudur culus oo nahaysta cudurkaas oo an, aniga waxaan dareensanaa waxyaalahana baabiiyey waxaaweye waa xaqdi xasad xin xaluushi iyo iskarab socod oo aan macno keenaynin marka dhan walba dhibaatadaas horta naga haysataa taasna waxaya waa wax ka suurtooba markii bulsho ay maaratay musiibo gelayso ama ay gashayba oo laga ogyahay marka waxaa jirtaa dhib waa kala kulmaa oo dad badan baa markay waxay ka xanaaqaan maxaad ba u qoreysaaba dad baa dhahaya waxan ciwaankan inaad qorto ma ahayn kan ha qorin sidii ina yagu marka wai yeerinayaan waaalo idad badanna mrka way ku fara ta manahe ma n dadk sa dadka a bulshada a labada dhanka wanaaga umadaada <muchoda> u fara badan d xagga wanaagaa badan boqolkiiba todobaatan baan dhihi karaa inta marata wanaagga ka talisa oo aada uga hesha oo aada igu dhiirigelisa inkastoo iska jirto cilad ah manah waxaa la yiraahdaa mahmaxikmad baa jirta oo oranaysaa haddii farta qof wax kuugu tilmaam ku yraah waxaa eeg farta lama eego laakin waxaasaa la eegaa markaa ila fart ad fart ad ku mashquulaysaa ciladaas waan aada u dareemayoo ah markii dadka aan bugg aan sobuugta soo bandhigo waa anigii bay eegayaan saan u ekahay intaan dher la egahay intaan dhumuc la egahay kadibna waxay eegayaan yuu u dhashay xagge ka yimid waa tahay dr qaasim waxaa jirtay habeen habeennada kamid loo qabanaya bandhig buugeed ay soo bandhigtay shirkada scono

uwabaa xanaaqay wuxuu yiri buug dambe ma qorayo mana taabanayo warqad dambena ma qorayo maxaa dhacay baa layiri markaas wuxuu yiri waxaa ay soo martay in badan in buuggii aan baaritaan cilmi baaristiisa dhib u soo maro qoraaleyntiisa aan aad shaqo aada u badan weyo buugqoristu aan soo maro waxaasoo dhan aan lacagteyda ku daabaco oo markaa aan hayo kharash iyo waktiba iga galay iyo xoog ba iga galay

sidaasoo kale ayana buugtii soomaaliya waxaa loogaa waaro buugta shuuciyada oo qasabkaa baan akhrisan jirnay oo lacag laaan a am laysku dirqinayo kadibna waxaa noo soo xigtay bugaagtii salafiyada marka la yiraaho sacuudi ka yimaada oo iyaguna qasablacag laaan noogu soo galayay ama laisku dirqinayey marka buog in la qoro oo la gado ayaa dadki aada ugu adag mara bugaata adigu aad gada dhamaantood waa iib we buug maaha qofa bilaash uheli ar wallahi waxaan sameeya buugta lacagta iga gashay boqolkiiba toban xataa kama rajeeyo waxaan isku dayaa in aan aniga xoogeygii cilmi baarista aan sameynayey ufadhiga aan ufadhiyey qoraalka aan sameynayey daabacidda aan sameynayey xataa daabacidda intaa tagaysa oo shaqawada lftiga shaqo badana intaasoo dhan waxaan ka dhigaa lacag laaan waxaan ka dhigaa in ay tahay intii aan ku bierinayey dib usoo nooleynta ummadda soomaaliyeed oo iskaa waxu qabso ah kadib waxaa laga yaabaa inaan mra inta aan meelo gegeynayo iyo maalmahaas ilan maalmaha waxaan joogaa dhul lacag laga shaqaystay haddaan warsho tegaba saacaddii shan iyo toban dollar iyowaan heli lahaa intaa inaan manaa osocdo la wareegay iyo meel geynaya iyo inaan xoogaagaygii ka helo biyahaygii maalinkaas haatagaaskaygii iyo cuntadaydii intaa bisbank ugu talagalaa inta kalena waxaan ka dhigaa in aan aniga iskay ummada ugu soo daray wanaageygi waa garta dtr qaasim adigu buugtaada qaarkood malaga heli karaa librariyada wadankan ha qaar badan a ku jiraan librariyada meelaha maktabadaha oo dhan way yaallaan marka uh, qaarkoodna uh, wi uh, insha alla waxay ku jiraan qaabkii aan ku gelin lahaa marata maktabadaha caalamka kuwo badan way ku jiraan laakin waxaa jirta hadda kanoo kaleeto oo uh, revitalization of somalia marka waxaa um, i daabacay uh, combeny layiraahdo other uh, house oo uh, ku yaala dalka mareykanka magaalada nns indiana ku yaala marka kaasoo kaleeto waxa uh, ay daabacayaan ayagii waxay ku gadanayaan shan iyo labaatan ugu yaraan shan iyo sodon ba ku gadanayaan anigi waxaa laga siinayaa labo ama sadex doollar marka qaabka aduunka had ku socdo baa sidaasooroyalt aya aaaayag daabacay marka anig laakin daabacada waxaa mar walba ka badan inta aad soo gelisa shaqo iyo dadaal iyo nafta aad agdhigtay baa aada u badan ilan wax aad qorto waliba wax ang aan qoraya ma ahan boogta waxay u kala baxaan fiction iyo fact oo gaalada sida ingiriiska loo dhaho oo ah run iyo been fiction marka uu yahay waa mal awaal waa been hawaasnimo sheeko aad abuureyso marka adugu aad laakiin de waxbaad ku qiyaasaysaa oo ku cabmareysaa wixii baad isku dhidhisaysaa wax jira baad maldahaysaa laakiin

waxaasoo dhan oo dhib ah markaa soo marta kadib bay daawacadda imaaneysaa waa gartai dotor qaasim buuggan haddaan gacanta ku hayo waxaa weyaan maareynta dhirta iyo daaqa maareynta dhirta iyo daaqa haa kaa hore wuxuu ahaa maareynta iyo ka manaafacaadsiga qashinka kana maareynta dhirta iyo daaqa kaa marka wuxuu ahaa nwaxa af ingriska lagu hao recyclinoa aawa kaswa dhamaadaa ma jiraan aduunka oo dhan waaean marka loo ego xeerka environment dadka soo bartay waxaa la dhaha from cradl to grave bay awl ahaan jirtay inminalmahd il laxdi sida xadiidka nabiga alelsalamku yiri o kalee waea dharabta ila iyo ilka bay wax walba gaari jireen hadda markuwa taa waa la bedelay waxaa la dhahaa from caradol to caradol il dhdhaa dharabta waaad has dhabta waxaad ku haysi oo hadana inta baxaan haddana dhabta ku soo noqdaan

ciiddu kordhinayaa ciiddiibu wa kusoo birinaya lakin waxa kusoo birin dhci karta wax xumaana ia noqdaan oo sumihi asta iyo waaas w mara hada dhibatada meel walb jirta aduuna aad looga ayliye da kaa dhegalo waaa kamid isticmaalka bacda oo wadamada a aa ku noolnaha o a mlbad ataa dada in hada laga iibiyo oo waliba shan santi laga siiyo marka taasoo manhe lacag -ta laga samaynamaa laakinse qofka in wax ba ka badalan uu gadan karay o baakadaa ka sama ba <tuh> <basi tatsaki> <mindset> o alee marka wadanka rt bacaa aada loo isticmaala mku jitaart hibatooyia adewak jia maaraynta iyo kmanaafacaadsiga ashink ku jirtaa bacda oo waxyaalo fara badan aa amelaga sameeyo salado ama dambiilo laga sameysto kuraas laga samaysto waxyaalo kaleoo ilakaxir iyo lagu sameeyo wax cia ka bata laga sameeya bada mar wabaimarka intay touri lahaayan inay meelo ku aruushaan oo ay gataan waxa ugu dhawo qofku ka faaiidi kara waa taha inta ba ku soo gatay markuu into meel soo dhigo uu ka dhigo hal dambiiloo buuxdo uu ka dhigo oou bac geysto waa in markaa dadka lacagta leh maanta ee lacagtooda wadageliya xawaaladaha iyo lacagta laroorka ah lacagta gacanta uon lagu wada hayo wadankii laga wada baqayo loo maleyo in aan la aamineynin hadday warshado yar inta furtaan halka ay maanta ka furayaan warshadaha cabitaanka iyo kookada iyo kuwa qaadka biyaha laysaga dejayo meesha ay ka furayaan hadday ka furilaayaen warshado yaryar oo waxyaalahaas dib loogu farsameeyo oo wax walbaba bacdaas inta dib loogu farsameeyo lagu soo saaro wax macdanaa lagu soo saaro waxla xirto iyo wax walba lagu soo saaro microfonkaasaan ku hadlayna bac laga sameeyaa mayaalaha ku gashanba waa laga same ciciiddeena hanysan hodan ah oo intaasoo muraayadaa intaasoo baabuurta waxoo kuli laga sameeyaa marka waxaasoo dhan warshado yaryar oo wadanka la keeno oo sidaa loogu farsameeye keliya ayay u baahan yihiin dadkiina dhiiri geliyaa waa gartai doktor qaasim adigu qof ahaan maadaama aada qoraa tahay buug badanna aad qortay ma jirtaa dad kaloo qorayaal soomaaliyeed oo ayaguna aada la dhacsan tahay buugta ay qoraan wallaahi oo hadda sida aniga aan dareemayo sida inta badan aan arkay waxaa weyaan qorayaalka soomaaliyeed labo nooc bay ilo bateen aar kutubta diiniga ah ee jirtay manaaama taarikh islaam ka hadlaya ama axaadiisaasah kuwaas kuwo soo tarjuma oo af soomaali ka dhiga waa arkay waa badan yihiin kutub kuwo kaleo aan arkayna waxay badankood u bateen taariikh iyo gabayo iyo sugaan iyo marka aniga waxyaalahaas waan ka gaabsaday marka ugu horeysa waxawyaan taariikh soomaaliyeed mar kastaba waxay galaysaa muran qofk mar taarih soo qoro wuu ka qoraya qof saga awoow iyowa loogu sheegay hakmwsoo qora halkiisdankiis u eexanaya way qofkwa arab mark hor inuu tababar qoraa leeyaha hadana leeya niyad saafi ah oo aan dhana u leexanan caadila inuu yahay marka cadaaladaas iyo saafinimadaas b qofk waku qori kara lakin qof u qoreya dagaal awgi u qoray inuu qof la tartamo waa britan xunbay noqota saa awgeed waaka gaabsada taas waxaa kaloo ka gaabsaday markaa gabayo oo kale in la qoro waayo gabaygii waa xikmad waa fiican yaha laakin waaa meesha ku jirtaa intad aba yximad qori laa hrt xooga saar wa maanta jir kaas mar hor ahaa duruufaha maanta jira inaad wax ka qortid oo ku salaysid xag diin xag dan xag duruuf xag waaqica w dhaxaalada taagan aad ku salaysid sidaasbaa la rabaa oomarkaasna aad u sameynaysid qofkii aad dadkii marka ku daaweyneysid maskaxdoodii heer qof ahaaneed heer qoys ahaaneed heer qolo ama qabiil oo macnaheedu aan ahayn qabiilka la sheegta ee ah eesida community ay loo yaqaana of ingiriisiga deegaan beeleed deegaan ahaan loo yaqaano kadibna heer qaran kadibna heer qaarad sidaa loo kordhiyo nwaa garta dor qaim runtii qorayaasha soomaaliyeed aad bay u fara badan yihiin qof walbana aqoonta uleeyahay waxa uu jecelyahay inuu qro inay ka haraan ba wanaagsan qofki maanta taari qoraya dadkii halgamayaashii soomaaliyeed s l dad badan oo runtii mudan in taarihdoodi la xafidana waa jirtaa hadaan ku soo noqon bugaagta adiga qortay afartameeyada gaaraya ma jiraa bg hal iyo laba iyo saddex ah oo aad is leedahay runtii bugaagtan adigaaba akhristo oo u baahanba mar walbaba wallaahi buugteeda kuwa aan aadka manaha anigaba ka helo waxaa weyaan kanoo kale hadaad soo qabatay maareynta dhirta iyo daaqa waxaweyaan waa manah la socodkii maareynta io kafaashi marka kan maareynta dhirta iyo daaqa waxaan xusuustaa nin intuu iga gatay anad sanadkii dambe igu soo noqday oo markuu igu soo noqday yiri khayr alla ku siiyo bogaagii baan ka faaiideystay oo waxaan sameeyey u yiri meel tuulo ah gobolada soomaaliya kamid ah meel jid ah baan geed hoostiis n ka dhigtay i ulwaa kasamaystay makhaayad meeshiiba waaa ka samaystay aw awooda shidaalka dhalinta cadceedda ama nalka dhalinta cadceedda waxaa ingiriiska lagu dhao solar systemka oo buga ka bartay bug w ka ad dhirtii wax bedelkood in la helo oo ah in cadceeda qoraxda cadceedeeda laga faaiideysto iyo in hawada laga faaiideysto mar wbw bugaan ka bartay sii kororsa aqoonted meeshiiban ka dhistay magaaloan samata magaalo weyn baan meeh ka dhistay waa waxaa jirtay runti dhibaatooyin aad u fara badan oo dadka soomaalida ah dibad iyo dalba haday noqotoba waayahan dambe aad u saameeye waagi hore qaadk dad e aadalg cuni jiray marka sigaarkiiba u dheer la wayaaba ada aad usoo baxay oo bulshada aad ugu badanta waa kamid shiishada iiyo garaabada marka waxyaabaha maandooriyaasha ah oo dadku aaa u isticmaalaan balse qaarkood basa u arag w maandooriye inuu yahay adiguma ku tala jirtaa misebuugtaada qaar kamida waa ku xustay wallaahi arintaas hadaan aan u dhaqmo sida dhaqanka qof xunu u dhaqmo baan waaa ugu dhaqmay si a in laga wacyigeliyo aniga laftigeyga waxaan u dhaqmay si dadkaas marka aan arkay heerka xumaantoodu ay tahay waxaan u dhaqmay si ayano xumaan kaleet ah laakiin waxyaalo kalo ka muhiimsan baan hay sida xumaanta aan udhaqma waay tahay waan feeriyey aniga intaa aan la ekahay weligi iyo ala xabad qaad afkeyga ma gelin welige xabad sigaara gacanteed oafkega kuma taaban waxaa kala mel yaalanmasoo agmarin lakin marka la yaabo qof weyn oo nool oo caws cunay markaaarko ome laga ma ogbamarwa gaabsaawag or w ka waani ir marmaaajia ku dair da lakin dibda fr qofka caqligiis tusay inuu caws cuno meel lagala hadlama joogo ka amu saasangaa waayo wa ka weyn dadkii kaleoo ka muhiimsanaa baa u baahan hanuun <muchas> oo ka rajo dhowaa waa garta dor qaasim midda <muchas> kale adigu waxa igu maqaa inaad tahay <muchas> imaam masaajid masaajidyada magaalada toronto ku yaala waan h marka aniga wadankan intaaan joogay hadda o sagaal sano iyo bar ku dhow labo bilood markaan joogayba waxaan imaam ka noqday masjid ay leeyihiin wadamada africada uh, waqooyi dad ka yimid oo la dhaho uh, ennigerian muslim community association halkaasaan ka ahay imam ointaaso dhan aan imaam ka ahaa haddee marka iyaguna mn ummadii waa iska garan kartaa oo khilaafyo badan oo muslimiinta isaga dhex jiray xaal badan baa iska jira lakiin waa la mucaamilaayo meel dhexe baan mar walba ku dhex wadnaa si dhexdhexaadah sida diinta islaamka mar walbana farayso inaan ahano kuwo dhexdhexaad ah dor qaasim buugtaada waraysiga runtii gabagabo weeyaan wakhtigan aada buu ciriir u yahay bugtaada ma jiraa bg ad dib ugu noqota ad qortay balse marka iirisa ama dadka fedback kaaga yimid ama adigu latia t oga i wa kabedea ji bug aaddib ugu um, noqota walahi bug aan dib ugu noqoday oo mh waxaa jirta am aad wa ka ada ad wa ku dara way ka um, jiraan uh, oo kaas uh, hadaa soo qabato merisyo qur-aan uh, ah waxaa weye meerisyo qur-aan ah oo qeexaya madaxweynenimada oo sheegaya madaxweyne sida loo noqdo qur-aankuna barayo waxaa jirtahogaamiy loo noqdo markaas qur-aank keliya at aadiia soo qaad quraan liyaa qoray waa waaa dhowr ayadood mark or tasiirkomara qoray nakutubta taasira ohadib ugu noqda xoog qaafkii ka yarn noqday qaarna n ku kordhiyowa badan iyado aan u arkaye mark or insa madaxtinimada ka hadlaynn baan dib u ogaada in madaxtinimaa ka hadlaa nku daray saa u kordhiyey mid aan ka gaabsaday oon aslan ba aan meel dhigay waxaa jirtaa kaas konarka ugu xiga buganlayimeheradaa hableheenna iyo horumarka dalkeennbugan waxaa weyaan meheeradda hableheenna iyo horumarka dalkeenna bugan waxaan da ha uh, qoray markii malaysia aan ka soo noqday kenya so, soo mid baan waxaan ogaaday habka qaabka ay gabdhaha soomaalida ragga waxaa wa oh, la dhaho shukaansiga ay u socdaan markaan oh, arkay bay waxay noqota arin aada uga jaruro ka naxay oo gabdheheen inay si silca u maleyaan si wanaagamaka buga waa daabcay hadana m ma faafio qof dhif aan u gidhiyemid kaleo aan ka qore kan kriminologiga cilmijram arb lagu dhho criminology cilmiga dmb dembiyada n ka qoray isagana waxaan nqdiimay laba jeer oo naqdiin ku celiyey runtii dor qasim aad iyo aad baan kaaga mahad celineynaa bogaag fara badan ilaa iyo dhowr iyo afartan mahad qortay waxaana jeclaan laheen runtii barnaamijyada kaleeto e codka jaaliyadana inaan marti nogu noqoto maadama hal mar keliya barnaamij ayna ku dabooli karen gabagabada barnaamijkeena maxaad s leedahay fursadan uga faaideso walahi wax ugu weynan isla fursadan uga faaideysto horta waxay tahay dadka soomaaliyeed in ay dareemaan in wax dhibow ay jiraan horta inay dareemaan aysanlaba nooc laba, no, laba qaabood ay ka kala joogaan mid ah in ay moog yihiin musiibada haysata iyo midda ah in ay si uga hortagayaan si ah xaddhaaf oo keeni karta xadgudub ama waali camal noqonaysa iyo in, a, midda kalua, ajiska, oslipka, in a, ay midda kale oo caajiska oo isdhiibka ah inay iska daayaan laakiin ay ku abbaaraan si cilmi iyo caqli waa ku dhisan oo cibaado ay ku darsadaan camal suubadna ku darsadaan ay u abbaaraan wixi si cilmiyana wax walba ay u xaliyaan ayagoo mar walbaba ka fierinaya xagga diinta islaamka iyo xagga dantooda iyo xagga dhabta jirta dunida maanta intaa ay ka eegayaan martaasaan ku gowaabin lahaa dadka marka aan wii anwaxaysan aqoon u lahayna in aysan isku dhabinin ama qof kastaba aqoontiisa inuu marka hore hubiyo inta taagtiisa inuu tallaabsado qof walba dadka marka kale si ay taagto usoo kordhiyaan in ay akhriyaan kuwa wax qoray waxa ay qoreen inay akhriyaan si markaa dunidii usii socoto saasaan kula talin lahaa waa taha dor qaasim xersi faarax aadi aad baad umaadsantahay daawadayaahamsantaa intaas iy in lamid ah وطاي دا وضياء شقيمة <applause> هاي قدرين تمد الله هو انتاسي ايانا كسو قبق بيننا ورايسيقي عينو اللي يلاني دكتور قاسم حرسي فارح او اه قراء صوماليات او دقن مقالة دان تورنتو قران ابوغ الا نوري افرتن قارية او كو قران اف سومالي ان اف انجريسي اي ان اف عربية انت برنامج كان ان برنامج لما دا انا كوكم الدونو انا كو عمد الدين جامع الا ايو كورا